qofka haduu gacansaar leeyi lahaa laakiin cadayn buuxdo markaas qofka lagu qaada aan jirin tuun u jira si ka baxsan bini aadanimada ayaa horta loo dhaqmaa. Qofka waa la dirdilaa, koronta lagu qabanaa, cidyaha biinsa loogu qabanaa, xaniyaha sidoo kale, inta qof bini aadan ka xanuunsado ayaa ka qabsanaa. Waxa waaye musqusha horta kol waa dhibaa, waxa waaye kuleel 24 saac wuu xirnaanaa si cabiida habeen kale la baxaa xilliga iyo qof qawoog biyaha yihiin barafka yihiin qof xabsi ku jira oo dhibaataysan islam biya lagu shuba la balbilaca la garaacaa qofka asagoo dembi lahayn ayuu waxa waaye dembi kalehe iska sheeganaa. Farxaan Maxamuud Xasan oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Quul leh Faysal iyo Carab 2010 ayuu kaga biiray Al-Shabaab degmada Barad Xaawo ee deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Mucaskarka Harar oo duulaadka ka ah Diisoor ayuu tababarkiisii ugu horreeyay kula qaatay 900 oo qof oo kale, waxaana xilligaasi u soo xiray tababarka horjoogayaal ay ka mid ahaayeen Burhaan Commandos Cali Dheere iyo ajnabi u dhashay Suudaan. 13 qof ah oo uu ku jiro Farxaan ayaa xilligaasi loo qaatay inay ilaaliyaan goobaha qarsoon ee Al-Shabaab ku ciqaabaan cidda ay uga qayb raadinayaan la shaqeynta hay-adaha sirdoonka qaranka. Iyo ajaanibta kale, Sigaaro waxa uu u maamuli jiray xabsiye ku kala yaala Kismaayo, Jilib iyo Saako, bal quulaha inooga sheekeeyay sida ay ula dhaqmi jireen maxaabiista u gacan garaarka gixisada Al-Shabaab. Waxa uusan nin aadan lihi jiray oo Jilib ugu dilay hore Alcade, waxaa kaloo nin kaloo la Ismaaciil, waxaa lagu haystay Al-Shabaab ahaan jiray Al-Shabaab ku baxa la xamar iska tagay xamar soo iska socda Kismaayo dan iska socda ayaa la sii qabsaday dowladda soo dirsatay la hadii dowladda soo dirsatay Kismaayo uu gudbi lahaa. Soo meeshii Al-Shabaab joogaan soo ma ahan jirin walaan waxaa xustaa habeen habeenaha kamid anoo masuul banaan u dhahay anoo waa dhimaa dhadduun waa dhaafaa laakiin qiyaamo waxaa waaye masuul banaan dambi anaan leenaan sheegtaan u dhahay waxaan u sheegtay jirkeyga inuu iyo nabad gala bis dilkan bisha liisina waa waxaa waaye ana Allah subxana wa tacaala waxaan kala helna ayaa waxaa waaye aan leenaa. Intuu jooga xabsiyada waxaa sidoo kale lala howlgeliyay dhowr jabhadood oo weeraro ku qaaday meelaha ay ka mid ahaayeen Afmadow, Kudhaa, Xer Akademiyo, Buula Xaaji, Barjaale, Harboole, Buula Guduud, Baarsan Guune oo 3 jeer ah, Khadiija Xaaji, Buula Xaaji oo dhammaan ka wada tirsan Jubbaland. Intaas kaliya kuma ekeysan ee waxa uu u tallaabay bilowgii Janawari sanadkan saldhig Mareykanka ay ku leeyihiin Mandabay, gobolka Lamu ee waddanka Kenya. Waa kan quul oo ka sheekeynaya kaalintii uu ku lahaa weerarkaasi. Ana waxaan ka qaaday meel la dhaho Hami. Hami yaan ka qaaday. Waxaan geeyay meel la dhaho Tandrifa, wiigi Tandrifa. Oo Jubal, Jubbasir waxaas magac Iswaaxili lagu dhawaaqay. Ana ma ka saay marka dhul keyma oo hoodi ahaayeen. Meeshaan geeyay. Ana waxaan arkay 30 jirgaan ee ku jirta TMT ku jirta. Iyo waxaan kaloo arkay fiilooyin. Iyo waxaan arkay birooyin oo Alxaman ay arkay intaas aanay hadda aan ka xasuusan inta arkay waay laakiin aan raggan soko oo waxa waaye 7 qof ahayn ragga xagga 115 qof ahayd anaga 7 qof ahayn rag asaga ahayna wax ilaa hadda marka aan soo laabtay ma jirin waxay ku maqnaayeen gudaha ku maqnaayeen 7 kanagi wax yar ma ahane 30 Xasan Galiif Dhegay oo ah horjoogihiisa ayuu ku qanciyay inuu u soo guriyo noqdo hoygiisa isaga oo jiraya isa soo dhiibay. Waxaase xilligaasi la baray Carab sida uu u gudbin karo xoogaha ciidamada magangelyada siiyey iyo sahminta goobaha halbowlaha u ah Bilad Xaawo. Markii ana magaalada aan tagay lii soo dhoweyn 3 maalintii magaalada waa baxa ehelideen soo salaamaanay oo ku kooban aan soo salaamaa markaan baxayan foogjinaantida ku baxaanay foogjinaantida aan ku baxaa meesha aan maray inay calaamadaysan tahay iyo qaabka iyo qofka aan ku maray dadka aan ku maray nidaamka aan ku maray iyo calaamadaysan tahay iyo ciidamo si u kala degan yihiin iyo calaamadaysan tahay iyo aagga xaafadda ciidanku ka degan yahay aagga ka degan magaceeda meesha laaming intuu u dhow yihiin intay u jiraan barnaamij noocaas horta ayuu ahay. Ciidamada aan muuqanaynisa ayaa la dhiiray ciyaar ismaahis ah si ay kaga gungaaraan dhagartiisa, waxaana lagu soo afjaray howlgal uu isaga ka ahaa sahan.
محكمه ciidamada ayaa lagu wareejiyay qoraalo iyo fariimo uu dhagargabaha la wadaagay arshabaab waxaana maxkamada ciidamada dhageysatay si kama dambeysa kiiska farxaan 14kii bishan maanta ayaa go'aan laga soo saaray sida uu ku dhawaaqay gaashaan la saaray xasan cali nur shoote gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qaranka sida markii ay aragtay maxkamadu cadeymaha dambi muujinta ah oo la horkeenay maxkamada mid oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maraga qiraalka iyo cadeynta laga qoray eedaysanaha taleefanka ee eedaysanaha iyo horjoogihiisa isku dhaafsanayeen fariimaha markii ay dhageysatay maxkamadu doodii u dhixaysay dhinacyada kala ah xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca iyo eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane farxaan maxamuud xasan uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq abuqaadi rasuul baahinta qaranka beled xaw